Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada jalka maalmaha. Waxaan idiin soo gudbaynaa qiso aad u xiiso badan. Qisadan ayaa waxay ku saabsan tahay ciwaankeedu yahay in aan dadka khayrka ugu yeerno waxa ay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee uu islaamka ina amrayo, waana dhaqankii uu la yimid rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. ruux kasta oo laga helay iimaan waxaa laga doonayaa inuu dhaqan ka dhigto sifaadka iyo caadaadka wanaagsan, taasoo u horseedayso inuu noqdo ruux dadka dhexdooda ku leh sumcad, ixtiraam iyo mar weliba ruux loo hayo wanaag. maxaa yeelay in aad dadka khayrka ugu yeerto ma ahan keliya midka aad afka ka leedahay, ee sidoo kale waxaa wanaagsan inuu ficilkaagu noqdo mid dadka ugu yeerayo khayrka. inta badan dadku waxa ay fiirinayaan waxa aad samaynayso, haddii ay wanaagsan yihiin iyo haddii ay xun yihiinba, waxayna kugula dhaqmayaan waxa aad adigu u muujinayso. ruuxa muslimka ee runta ah waa ruuxa mar weliba ka fikirayo sidii uu uga shaqayn lahaa wanaagga iyo khayrka, dadkana ugu yeeri lahaa akhlaaqda wanaagsan oo islaamku la yimid, wuxuuna inta badan ka qayb qaataa sidii wanaagga loogu abuuri lahaa bulshada dhexdeeda, diinta islaamkana dadka loo jeclaysiin lahaa. mucaamalaadka wanaagsan waxa ay ka qayb qaataan in la helo bulsho wanaagsan. ruuxana markii ay mucaamalaadkiisu wanaagsan tahay waxa uu ku kasban karaa inuu dadka ugu yeero khayr iyo wanaaggaba. marka aynu eegno rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, dhaqankii uu lahaa iyo sida uu dadka ula tacaamuli jiray waxa ay ku tusinaysaa in uu ahaa mid dadka ficilkiisa ugu yeero khayrka, dadkana ay jecel yihiin. taasina waxa ay muujinaysaa habka iyo dariiqa uu dadka kula tacaamuli jiray, khayrkana u gaarsiin jiray. waxa aynu ka qaadan karnaa arrinkaas in ruux weliba aan looga dhammayn in uu ku sifoobo dhaqanna uu ka dhigto sifaadkii uu lahaa rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, si uu u noqdo ruux dadku ay jecel yihiin, mar welibana ay aaminsan yihiin. dhanka kale waxaa suurtagal ah haddii la waayo mucaamalad wanaagsan in ay ka dhalan karto dhibaatooyin sababi karo isnacayb iyo isfahmi waa joogto ah. taasina ma ahan midda uu naga doonayo islaamka. ruuxa muuminka waa ruux mar weliba dadka soo dumo ama u soo jiido wanaagga, dadkana u jilcan, kana fikiro sidii uu ugu hogaamin lahaa wadada wanaagsan iyo waxa uu rabbi raali ka yahay. in aan dadka ugu yeerno khayrka, xiriirkeenana aan wanaajino waa arrin aad u qiimo badan, waana dhaqankii uu lahaa rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. qof weliba oo muslim ahna waxa ugu sugan rasuulka ku dayasho wanaagsan. waxa aynu noo horseedaysaa in la helo bulsho ay ka muuqato isjacayl, wanaag iyo kalsooni intaba. sidaa darteed waxaa wanaagsan in aan noqono kuwa dadka ugu yeero khayr, kana shaqeeyo waxyaabaha fiican oo diinta ina amrayso, si loo helo bulsho isku kaashato wadada toosan, taasoo uu rabbi ka doonayo addoommadiisa. haddaba maxay tahay waxyaabaha kugu kaalmayn karo in aad noqoto ruux ka shaqeeya khayrka? in aad khayr ka shaqaysaahi waxa ay ku gaarsiinaysaa in uu iimaankaagu siyaado, allahna aad ugu dhowaato, in aad ku hesho abaalmarin allah xaggiis ah, jannadiisana uu kugu karaameeyo maalinta qiyaamaha. sidoo kale in aad ku kasbato jacaylka dadka maadaama aad u adeegtay khayrkana aad ka shaqaysay, allahna waxa uu qulubtooda gelinayaa in ay ku jeclaadaan. ugu dambayntii, ka shaqaynta khayrka waa dhaqankii rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. haddii aad ka qayb qaadatana waxa ay kuu horseedaysaa inaad ku gaarto darajo adduun iyo mid aakhiro intaba.